الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتها بونداو ديال الهان تيم بملك استواد دمدي دعال لدي ديكا جوكتان كسو دوادا ورقة كوبرة تلفشن كسي بيو ديكي ماني حرونتان كل انهي مقالة ده هرقيساء وبدا فضا وندونتان ورقة يغنين وحا كاميدا قدقة عشورة هقرين كسو مالي لانا يسيك ملقارة هو هكي لعق عشورة هو امام الكاد ولده هو سي هرقيساء كسو روغين تكسيلي اشكرا شقية عاسمة دا taasoo dhankooday cabasho ka muujiyeen taksiilayaasho gudiga dacwadaha ayaa war saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in hakintani ay timi iyadoo la doonayo in si cadaalad ah iyo dhexdhexaadnimo ah ay ugu garnaqaan taksiilayaasha cashuur bixiyaasha ah iyo maamulka dawladda hoose iyagu soo rogay cashuurtani ciidamada kamaandooyinka Soomaaliya ee danab ayaa sheegay inay deegaano cusub oo hor leh kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamadaasi danab ayaa sheegay in deegaanada ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ay ka mid yihiin deegaanadani Gambare, Dawacaale iyo Geediyan oo ka mid ah dhammaantood gobolka Shabeelaha Hoose. Maxkamad ku taalla dalka Benin ayaa 20 sano oo xabsi ah ku xukuntay hoggaamiyaha ugu cadcad mucaaradka dalkaasi waa haweeney si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha ka taliya dalkaasi kadib markii la sheegay in lagu helay falal argagixisnimo iyo sidoo kale sida ay sheegtay maxkamadda xukunka ku riday haweeneydani ayaa la soo taagay maxkamadda iyadoona sidoo kale lagu eedeeyay waxay ugu yeeleen ashaa xumo iyo shirqool siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi iyadoo aan wax markhaati ah loo horkeenin maxkamadda ciidamada dawladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa sheegay in gacan ku haynta wada muhiim u ah oo isku xidha deegaanada Waldiye iyo Maqal ay kala wareegeen fallaagada TPLF kadib dagaal adag oo ay la galeen. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen inay qabsadeen buuraha silsiladda Sooble iyo magaalooyin kale oo ku hareereysan sida Orcho, Fokiso iyo Boran. Wadamada ku boobay G7 ayaa uga digay Ruushka in wax dagaal ah ku qaado dalka Ukraine xilli wararku ay sheegayaan in xuduudaha uu dalkaasi la wadaago uu soo dhoobay ciidamo aad u tiro badan. Haddaba wadaalintaasi waxay noogu dhow warka kooban ee telefishinka CBA oo alaabaa inuu ku eegno wararka ugu waaweyn dacallada dunida. Waxa warkan idinla socodsiinaya aniga oo Khadir Qowdhame, aniga iyo bahdayga la qayb qaadatay bay idil ahaantii waxaan leenahay ammaan Allah.